wasiirka wasaaradda macanta iyo tamarta Soomaaliya mudane Xuseen Cabdi Ducaale ayaa maanta hor yimid golaha wakiilada ee Soomaaliland. Fadhigan uu saaka ku hor yimid golaha wakiilada ee Soomaaliya ayaa waxa shir gudoominayay gudoomiyaha xeenka waa ee golaha wakiilada Soomaaliya Baashe Maxamed Faarax. Wasiirka wasaaradda macanta iyo tamarta Soomaaliya Xuseen Cabdi Ducaale ayaa halkaas ka akhriyay xeerka xeer saddexda xeer ay u keeneen mudanayaasha aqalka wakiilada uu ku jiro xeerka saamaynta shidaalka ee uu ka wada gobolada Bari ee Soomaaliland. waxaana wasiirka adeegyadiisa ka mid ah sida tan maanta saddexdan sharci aan maalinka maanta halka idinku soo bandhignay waxaanu jecelahay inaynu maalinka maanta isagoo dalku maalinka maanta baahi weyn u qabo saddexdan sharci in maalinka maanta la gorfeeyo oo sida ugu dhaqsaha badan leh loo isku dayo in magaasan muxuu ahay mooti la sharci galay oo sharci noqdo maalinka maanta waayo dee waxa weeye dee howlaha bay inoo socda imika alxamdulilahi rabbil caalamiin sideen maalinka maanta intaana waxba inaan inoo soo bixin waxbanaan maalinka maanta aad moogtay made khayraada moogta lasoo saarin inaynu shuruucaynu leenahay ee dalka inoo maalinka maanta dee inuu yaalin baan sidoo kale waxaa fadhigani ka hadlay Xasan Faarax oo ah garyaqaan ka socda wasaaradda macanta ee tamarta Soomaaliland oo isaguna dhankiisa u sharaxay xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland saddexdan xeer ee wasaaradda macantu hor keentay aqalka golaha wakiilada ee Soomaaliland waxaana hadaladiisii ka mid ahaa ujeeddooyinka xeerkan macdanta loo sameeyey waxa weeye inuu xaqiijiyo ilaalinta iyo horumarinta khayraadka dabiiciga ah si looga faa'iideeyo dadka khayraadka dabiiciga ee dalka ku jira si looga faa'iideeyo dalka in la xaqiijiyo in khayraadka dabiiciga ah loo soo saaro si waafaqsan tiknoolajiyada habboon. intaasi kadib markii uu soo xidhmay fadhigani uu wasiirka wasaaradda macanta ee tamarta Soomaaliland uu ku hor yimid aqalka wakiilada ee Soomaaliland ayaa wax warbaahinta kula hadlay barxadda hore ee golaha wakiilada Soomaaliland waxaana wasiirku ka hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xeerka saamaynta shidaalka isagoona faahfaahinayana waxa hadaladiisi ka mid ah sida tan waxaanu door bidnay inaanu xeerar caalamiya oo hannaanmada adduunyada caalamiga lagaga dhaqmo ku salaysan inaanu dalka u samayno saddexda ceer ee maanta halkan maanta aanu u furay ee aanu ku daahfuray qaybintooda golaha wakiilada waxay ka kooban yihiin xeerka shidaalka oo sugaya ama maaraynaya ama hagaya sahaminta baadhista iyo soo saarka iyo isticmaalka muxuu ahay shidaalkastaba ahaatee sahaminta shidaalka ayaa muddooyinkii u dambeeyey ay ku kala aragti duwanaayeen asxaabta mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Soomaaliland iyo shacabiga Soomaaliland oo qaana taageerayaan iyo sidoo kale shacabiga Soomaaliland. Cabdullaahi Maxamed Faarax, Cabdullaahi Riraash, telefishinka caalamiga ee Kalsan, aqalka golaha wakiilada ee magaalada Hargeysa.